gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Buurama. Kulankani oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Awdal iyo sidoo kale xogeyaha rugta ganacsiga ee degmada Buurama ayaa waxay tilmaameen. Waxaa noo sharafa inuu soo booqdo gudoomiyihii rugta ganacsiga ee Soomaaliland. Waxaanu leenahay gudoomiye, waxaanu nahay tiimamkaagii kaaga samaysnaa gobollada sida Buurama iyo Buurama iyo gobollada kale ee Soomaaliland ba dhammaan. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay socdaalka aad noogu timi ee aad noogu waaye sheegtay sida uu wacyiga guud ahaan Soomaaliland gaar ahaanna gobolka Awdal u yahayna aad nooga dhageysateen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaanu ku leenahay kusoo dhowow gobolka Awdal. Waxaan soo dhoweynaa dhammaan muftiga ka socda xafiiska rugta ganacsiga ee Soomaaliland, gudoomiyaha iyo xoghayaha. Gudoomiyaha iyo xoghayaha rugta Buurama way mahadsan yihiin sida fiican ay noo soo dhoweeyeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkii fiicnaa ay nala qaateen. Waxaan rajaynayaa inaanay taasuun ku ekaanaysid isdaba joog ahaan u sii wadno shirarkaas iyo imaashaha aan imanayno rugta ganacsi ee Buurama. Mar labaad waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, waananu soo dhoweynaynaa sidaa fiican oo noo qaabishan. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland ayaa ka warbixiyay ujeedka safarkiisa, ayaa waxa uu yidhi: si socdaalkaygu wuxuu daaranaa inaanu isla socodsiino waayaha ganacsiga. Halba maanta marxaladda uu marayo marxalado cusub buu dalka geli doonaa oo isbeddel dhaqaale keenaya iyo isbeddel siyaasadeedba. Waa ay kow ka tahay berber corridor oo dhammaan doonta bisha Abriil ugu dambeyn dabayaaqadeeda, halkaasoo dabeynaha isbedeli doono ganacsiga guud ee Soomaaliland. Wax badan oo fududeynaya soo bixi doono, wax badan oo horumar oo la rabaana soo bixi doono. Marka guud ahaan geeska Afrika sidaan ula ganacsan lahayn, gaar ahaan inta aynu Soomaaliland shuruucdeeda iyo cashuuraheeda iyo waayaheeda aynu isla socodsino, in marba halkay mar isu fahamno ayuu daaranaa shirka iyagu. Aad iyo aad baan isu fahamnay, aad iyo aad baan isu dhiirigelinay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa sida ay noo dhageysteen iyo halka ay marayso marba marxaladda siyaasadda ganacsigu aanu isla socodsiinay iyo tartanka ka socda geeska Afrika oo runtii ku socda xawli aad iyo aad iyo aad u weyn. Sidii aan uga qaybgeli lahayn, sidii aan ugu dhiirigelin lahayn baan ka wada hadlay. Waa mahadsan yihiin. Waxaanu noqon doonaa sidaa la sheegay inaanu gobollada si toos ah isugu xidhnaano, soo booqano, noo yimaadaan wixii tababara iyo wixii aan isdhaana la sasiino. Waanu ugu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta iswaraysigaas iyo shirka balaanaynu galay. Waa Jamaal Cumar Tubeec, Telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Buurama. Ma ogtahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'iidi karto? Ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV-yo iyo moobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada damal, iyo weliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal, ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shaqsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees.
تايو وا تيليسوم